soomaalida waqooyigeeda marka la leeyahay iyo inta ingiriisku gumaysan jiray marka la sheegayo baadiyaa dadku hal erey unbay isticmaalaan waqooyi soo waxa in harti in la yiraahdo qayb baa waqooyi ah qaybna laga reebo soo xasarad ma ahayn fidno ya ka reebo yaa lagaaday maxay magacii waqooyi waxa lagu koobay inta ingiriisku gumaysan jiray maya dhulki ingiriisku gumaystay xoog ka weys halda dawo deerta sax en marka hadda waqooyi en lahjadare waqooyi xaqiiqa blawta taas qodobkaas taabano lahjad waqooyigu ma hal lahjad miya waa dhowr lahjadood isku dhex jiray hadeer ninka dhulbahante ka wirsangeli hadeer wirsangeligu laba lahjadood bay leeyihiin sax mid fanaaniinta maaragtay qardho iyo oo kale oo dhahar iyo waxa laga hadlaa mid fanaaniinta waxaan sameynayaa nin en kuwana isku lahjad baynu nahay baran iyo sax baanta isku soo yara lahjad igihiin en saaq isku lahjad ma absolutely hada griiqan waa horjaclo anuu qofka horjaclo markuu hadlo iyo qofka ciisa muuse birbira markuu hadlo waan kala aqaan isku lahjad ma qofka majartaynka adiga lahjad reer konfirm ku dhigi kartaa yaani qofka waan qana ma aragtay qof waliba muxuu anagoo specifically galkacayo laba kala qaadinaa galkacayada uu qooyi qof galkacay uu qooyi kasoo jeeda markuu hadlo ma dhigi kartaa lahjad reer konfirm ku hadlayaa ninkaas may reer mudug yahbaalana lahjad reer mudug galana konfirm ma aha mudug ha laakiin qof habar gida haduu hadlo ka waran oo konfurta maarti galkacay kasoo jeeda haduu hadlo waa mudug wali waa still waa mudug sii socobay beledweyne markaa tagtay It's 10:35. todo way ku qor badii marka laga may silahjado kala duwan samaroon iyo qayb saad muusa oo iyo ciise waa isku lahjad dan lahjadaha ka hadlayno laakiin ishiigu lahjad ma asalka aan laabanayno tii hadda markaan joogo xamar ee galkacayo waa reer koraad ama reer waqooyi waa nood bay noqonayaan marka tirir waqooyi marka wax laga wadaa including galkacayo ilaa boosaaso ilaa laascaanood ilaa ciirgaabo ilaa burco ilaa argeysa ilaa borom intaas laga wadaa laakiin su'aasha miyiga jawaabta isaga yaad ka tahay habar jicil ku dhahay ma habar jicil habar jicil waa afar reero saaran UK afar reero ma wada noqon karaan ayda joojiye kulis aan ma yaalin meesha iska doodayle afar reero weeyaan oo reer ishi saxaq mid walba waa shi saxaq baanaray marka UK yahay yaani afar taa reero in afarta reer way siman yihiin afarta reer ma wada noqon karo marka yaa tahay ma Imran ma Sanbur ma Muuse ma Tolchaalo ee maxaa ma dhig baa lagu leeyahay miya taadigu isbal su'aal baan ku weydiiyay saqayaad ka tahay afar reer ma wada noqon karo hay hay Muusan ka awl answer thank you ha okay
That's a question. Okay. The heart of Koi the Wahalaga Wada, San Anna Ufamid, Ama Sesakutai. Ama Yesakua Hanesa Loyakano. Had the wheel career bossa, and wheel career grew up. And that market later, the first of July, Wahamid, the way we go your comfort. The Mahalaga Wada market will lay away your comfort, but it was damning. ايه مرنا political means بي اسمعيان او واحد نهان ده لبادي لولا لبادي قميسي كلا هستين با يوكلا يغانان كونفر ايو غوي لكن حتى انجريس كان مركو لول كان هستي مركا ديب اوغو نغطو اما مركي انتو سن سهامي ياشو ايمان ايين ورطا مقا عن سمالان ويامان باي كسو كو بي ايين انا عصداد يامان با وحورين شرطي بري صومالي ارد صومالي بعدهم بيتيهم بيترجمين لكن لولك الصومالي هذا مركو سهامية يارش مركو الشيغي يعني ايلي هذا بوغ هذا واحد جرى بوغ 17 تريبس ترو سومالان لانه بوغ قاسي كما هرر بو معركة شيء هرر سومالان بو أركا يعني وحكوة معناه وين يعني لولك الصومالي هذا سيدا أرض العرب أوكالي جزيرة العربية وحكوة هذا ايج dad qaar waxa dhahan wixii dhac yiraahda marti meesha raacda qaar dhahan baa reer uqooyi taas macnaheedu waxa weeye dowlad deegaanka Soomaalida kala badh waa reer uqooyi dhacda yiraahda wad garanaysaa Soomaalida xariig iyo xariig لو قبل قبل يقول كم بيدو هالكي سهيد عسوتيد مثلا أنا وحنا مثلا دتي غيبة خلت كيف أنت وقوي جالس وحكور ريا حتى أنا هيك الوقوي لو واحد الوقوي لا بتش أذكر ها إيه وحي إنجليز كجوميستي ما وضعها إيه دون دينك سؤال دوره الوقوي وأخذ إنت ها إيه قبل تقول سلم ويقدر الكتاب بري من غنصة مرشي لتشوفو تشتيه يدي كبدك بدك لو هو يقدر تكسب وقوي وقوي حتى إنه تبي تقول مثلا سعر توكتي وقوي حتى وتفعنا أنا مرة خلاص سعر توكتي وقوي وحنا قاعد برعي هرجيسي عرقاوة ماي هم يمكن أصلح صحوي سلا سحب عرقاوة نقول هاي لكن سلا رسائل كادتك مسكحة لفوق برعي هرجيسة قاعد برعي أما حتى بربرة ما حتى عمل هرجيس شوكتو أنت أصلا ما يسكت هرجيس هو قلب بدوي هرجيس هو قلب بدوي بقرن يا غفر هاي كل السمية هدي روت كل إيري ومركا حتى الله سبحانه شوكتو حوا قوي يكون غنى سات تله هدي بحوم معيو عرقابو الله سخري all that of thing بحكون غنى يعني محل ده وقوي بيكون غنى هلك شوكتو قوي جدا سنتكو هذا هذه سياحة الإيجي هذي ثين لقى كوا قوي سن غير سول بكوا قوي سن مركز حقيقي شوكتو مركز هذا بدي لا سعد شوكتو depending هذا هرجيسة شوكو دبيل لي باي وا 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 بس تبيك نونس سوما حتى لا تبت ها أنا قصنا كذي دي مركز جهة استعماله سو جهة لو واحد حسابنا يصير independent مش هتشوكتو سوما عاد مركز هرجيسة نروح بقلبيت وبرج شوكتو واحد فيها ترى وقلبيت يا حتى أنا مرجع عيني بتشوفه برعو حاجة نغنيسها وست سما أما قلبت قلبت حاجة نغنيس مركب برعت شوقنا محاولة ها يعني هرجيس حاجة نغنيسها قلبت سما ما قد ما رفض جهاد جهاد هرجيس شوقنا قبيل اللي بقى قلبت حاجة نغنيس سما هل كان ها هل كان جرد ده بتشبوتي مركب ده فو مركب مش كو كير سمال اللانك كو أميسن وهاي الضفيران in aalankan konfurka keenay waxa loo keenayna ahayd in dal kale loo socdayba hawshu inay ka weynayd wqooyi iyo xurriyad heela wax ka weyn loo socday waan cad xitaa u taagnaa argis joogi horta waan waxba aan ku dhaxdasanayaa daawdo ingiriisku markuu arladan iimaaniyay kumusan iimaanin dagaal ba ka socday dunida markaa موس قفبة بجيتني مرحورة ودبلل يراهدو يري عادان
ciidan baa u fadhiyay dagaal buu ninkii ingiriisku ku jiray boqortooyo ahaan sidaas uu arladana u yimid taas uu waxba kamaysan jirin 1900 iyo ever ever 1900 koor ayuu ingiriis dhulkan yimid dagaalkii koowaad dunida wuxuu bilowmay 1914 ingiriis markuu dhulkan imaanayay dad midaysi يعني مد أه وموصل إيمان إنه بيجي من قبيلة مد والب إسكي يسكو حكمه. قول كاس مركو يمد قبيلة ذي بوهشيس مد والب ولا قال بوهشيس كا. هل كا وحكة توس الساعة دد وذا الصعدة إنتو مرسو وذا فريسي هل مر هشيس من لما وذا قال. بكا وحكة توس الساعة دد كان إني كلا. قرطوية ودمية قرطوية ودمية ولا وريجين متشرين. messengerin wax maamula oo intuu yimid reero Soomaaliyada waqooyi wada degan oo daarood iyo dir waqooyi intuu soo wada fariisay yiri waad isku wada socotaan waad yaani maamul baa wada tiidin hal dowlada heshiis baan idin galiya messengerin marka wuxuu yimid reero isku isku mid walba isku maamulo halkaas heshiis kala galay 1899 waxa bilowday dagaalkii daraawsheed taraawish markii dagaalamisay waxaad ogaataa waxa dunida ka jiray boqortooyin iyo dalal khadka ka baxay taraawish dagaal ku jirta taraawish markii dalatay waxa adduunka ka talinayay boqortooyadii Cusmaaniyiinta iyo taraawish markii Jarmalka iyo waxa joogay kaiserkii the German Empire oo waxa joogay Austria Hungary Empire oo waxa joogay Qing Dynasty oo China iyo Mongolia arladaas ka talinaysa iyo waxa joogay the Russian Empire Nikki Kaiser and Moscow Treaty awoodaha waaweyn ayaa 1900 markii dagaalkii daraawsheed bilowmeen arlada kuwa ka talinayay adduunku markaa waxa u talin jiray reer bari reer galbeed awood ma san lahayn maxaa la aan Chris Go brother annaga markaa xilliga oo ingiriiska igana raal leh walaale xilliga ingiriiska loo imanayay ma Ottoman Empire ama sida hadalkaaga u sheegtay Russian Empire iyo Ottoman Empire miyaa dulkeena ka talinayay oo dawladka dulkeena wax la yiraahdo maysan jirin marka la dulkeena waxaad ka dhigaysaa in la wada socday adiga dulkaada oo saaqa adoon nin Musa Sheikh Ishaaq oo reer Sheikh Ishaaq ka tirsan dulka deganeed iyo sidaad u maamulisay mid adig ku taaleeyahay anaga hadaanu nahay daarood gaar ahaan harti gaar ahaan dulbahaanta boqortooyo ama dowlad weyn ay arlada ka talinaysay oo 1899 samaysmatay waxa garaad cali iyo garaadadii dulbahaanta ka u talinayay dulkan dulbahaantu u dego kolba ku galay horta professor Griqano de hata ingiriiska isku seeneena nu arkin horta moogta anaguna occupation u aragno perform ba soo galay qaar anagu idinkuna aad aragtaan protectory ma ku saa maxaa la wiidki hadal ku soo marka waxa eeg daraawish waxa la dagaalamtay boqortooyo ingiriis la yiraahdo oo ah daraawish la dagaalamay awoodi reer galbeed ma lahayn horta inaan horta walaal iga raali ahow waa runta dowlad ama empire ama inaga ina midaysa ama region ka soo dhan ka tirsan ma jirin qabiilada kala fadhiyeen ahayn xitaa qabiilada hadda aad u markar leedahay grad baa loo tirinay yata kala wa suldama u tirinay laakin suldamadu de ma ahayn dowlad ma ahayn in reality hadan hadal ku sugnayn dowlad way ahaayeen oo dowladnimadu ma aha inay la sinaato ama u ekaato reer galbeedka sida dowladu ay u tahay marka has leedin dowlad waa la wadaa garaad ka saad madaxweynaha laakiin horta tobiga yidin la fogaano tobiga ka bixinaa hadii aad tobiga oo soo wada aad una dhergish marka 1960 ka hor inta xurriyada la qaadin adduunka nimanka reer galbeedku waxba soo dejiyeen maalintii la jabiyay dagaalkii labaad ee dunida lagu guuleystay ee awooddi Mareykanka soo baxday awood ingiriisku hoos loo dhigay ayaa Mareykan wuxuu markaa ku taliyay in lagu sii jiri karin in colonialism wax la yiraahdo maadaama adduunku u socdo wax la yiraahdo globalization United Nations policy maniyay
marka taladan horto mareekanka ka soo go'day baad taladan ah inuu ingiriis dhulka wareejiyo oo u soo celiyo xornimo dadkii uu gumaysanayay waa mid ka soo go'day mareekanka oo noqday super power marka markii habeysa calanka buluuga laga taagiyay okay sorry calanka buluuga lama seenin reer kaliya oo lama oran reer sheekh saxaq ayaa calanka buluuga iska leh ayaga xornimo helay sidaas ma sameeyeen kaliya waxa ahayd dhulkan wuqooyiga lagu sheego ee reero badan oo Soomaaliyeed wada degan yihiin ingiriisna joogay xornim ingiriis waa ka tagay maxaa marka la gudbo waxa la gudbay in Soomaalida koonfureed la midoobaan calanka buluuga wuxuu ka yimid xamar wuqooyina waa laga taagay Hargeysa halkaa waxay ku tusaysaa aromaarki fikradda ah in la mideeyo labadan dhul ee ingiriis iyo talyaani kala maamuliyeen waa mid orori degsaneed baahad reserve area way lagu soo dari lahaa hadii ingiriis wali joogi lahaa dhulkaas laakiin ingiriis 1955 ayuu bixiyay oo wuxuu ku daray Ethiopia halkaas markii isagu ka kacay dhulka reserve area kuma soo fadhiyeen oo Ethiopia sharciyan Ethiopia ayaa markaa u sharciyeysnayd oo maamulisay ogaadeen meesha la yiraahdo ama Soomaali galbeed in inta kala ka sii reserve area ka baxsanna 1948 baa la bixiyay qorxay meesha la yiraahdo iyo